قال الجامع قرد علي ayaa dhankiisa ka warbixiyay shirweynaha khatuma 3 iyo duulaanka ciidamada Soomaaliland wuxuuna sheegay in wax laga xumaado tahay in beel nalamid ah ay tiraahdo ma tashan kartaan waxana loo baahan yahay shacabweynaha reer khatumo ay arintaasi u diyaar garoobaan sida loo dhis lahaa maamulka khatumo marka hore dhammaan ummada reer khatumo meel kasta ay kala joogaan ciid mubaarak ilaahay ciidan ciideeda ay lagu gaarsiiyo izi iyo caafimaad allah ay lagu gaarsiiyo iyo inuu inoo hirgeliyo ujeedooyinka iyo gobolnimada ay doonayno insha allahu tacaala shirkeennii waa inoo qabsoomi doonaa si allaale iyo siduu inoogu hirgeli karana waa inoo qabsan doonaa shirkii taleex inoogu bilaabmay ee halkan aynu ku dhammaystiranaynay insha allahu tacaala arrintan jief caaqilku ka hadlayay ee reer saaxdheer ilaalinta nabadgelyada anshaxa waa la qabaa meeshuu ka qaadayna waa ka qaaday meeshuu dhigayna waa dhigay aad iyo aad baan arrinta u boorinayaa uguna taageerayaa jief caaqilku qaabku uga hadlay iyo siduu uga hadlay hal qodob insha allahu tacaala in aan in yar ka ilaahdo waa jab bil ramadaan baynu ka soo baxay oo bilaha ugu khayrka badan ee ilaahay abuuray bisha ramadaan ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka islaamkii inay cibaadaystaan oo weliba cibaado u gaar ah isaga ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum in badan oon islaam aha in badan oo islaam ah yaan soomin ilaahay intuu qoorta soo qabto afka kama xirin doonistooda free will ma lahaan karaysid talo ma lahaan karaysid oraah kuma yeelan karaysid noloshaadu nooca ay noqonayso aad bay u liidataa in qofku uu ka aqbalo oo isu dhiibaana addoonkii waxaa isagu damcay waa ku sii liidanaya weliba marka addoonkaasi uu yahay mid kaa nasabnimo liita oo nasibnimadaadu ay ka wacan tahay in uu kugu qasbo oo ku yidhaahdo doonistaan kaa qaadayaa reer khatumo doonistaan kaa qaadayaa in addoon idin la mid ah oo idinka nasab liita inay idiin dictate gareeyaan oo yidhaahdaan ma shiri karaysaan ma tashan karaysaan go'aan ma yeelan karaysaan waa wax laga dhiidhiyo wey waa wax laga dhiidhiyo halkan laysku qaadayay beesha isaaq anigu waa kala reebaya beesha isaaq ciidamadoodu waa wada joogaan waa run mid walba waxaa ka jooga intii ciidamada SNM kaga jirtay beesha sida gaarkaan u tilmaamayo ee isaaq waxa weeye waa habar jeclo waxaynu ka warqabnaa habar jeclo in maalin kasta tuulooyinkooda laga soo guro ciidamo dheeraada oo lagu xoojinayo kuwa dhulkeena xoogga ku haysta waxaanu u sheegaynaa arrintaa inaannu ka warqabno inaanaan ilaawayn inaannu ka aargoosan doonno waxaanu malaynayaa afartan guuradii weeye ay isku yidhaahdeen tala xumo noocan oo kaleh intay sameeyeen noqonaysa habar jeclo colaadanay bilowday burcay ku ekaanaysaa markay ugu sokayso isaaq intooda kale waanu ka necabnahay dagaalka waa uga badinaynaa dilka waa uga badinaynaa colaadda waa uga badinaynaa kooda yar iyo kooda weyn midna dayn mayn habar jeclo waxay inoola bareertay dagaal cad dagaal cad baynu ula bareeraynaa ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga guuleeyo inuu inaga guuleeyo baynu ilaahay uga ka baryaynaa intayna xanuunsanaysa waxba ku dheeraan maayo intayna xanuunsanaysa ilaahay ha ka dulqaado xanuunka caafimaad ha ugu bedelo intayna caafimaad qabtana allah u siyaadiyo ilaahay saasaynu ka baryaynaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu nabadgeliyo iy
caafimaad uu inoogu dhameeyo shirkeenna, shirkeenna inooga yeelo mid guul ku dhammaada.